gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa sixinta xisaabta qaranka Soomaaliland ayaa maanta waxa ay si rasmi ah shahaadooyinka ururnimada ay u gudoonsiiyeen. Tobankii urur siyaasadeed ee kasoo baxay shuruudihii ururnimada ee looga baahnaa. Kulanka ayaa waxa uu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa sixinta xisaabta qaranka Saciid Cilmi Siraadle waxaana uu yidhi: rag jid wada maray bayn waay dad ku soo baxay anagu ma qiyaasi karayna dad ku soo baxay si ka daran sida doorashada madaxtooyada loogu soo baxo waa ahaydeen nidaamka inuu yeelana sida dhigiyey inaga waa ogeydeen saynu isu daba yaacaynay iyo tunkaynu ku sidanay alaabta waxaa ahaydeen rag aanu fayga kaga taagnayn oo kabaha ka kululaynay oo ay ahayd lix bilood inaanu siino aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidii deganayd iyo aad nooga shaqayseen waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa rag disibliinkooda iyo akhlaaqdooda iyo siday xitaa u xanaanaynayaan hawsha dhammaantiin ka wada siin baa ahaydeen taana xanaano badan baa noo samayseen annagu wuu idin eriyanaynay uun cidda noo dulqaadanaysay idinka yahay maantana halkaa maynu nimaadnayn haddaanaanu sidii hawsha isugu soo taagin maalinba waa ogaadeen xitaa mar dib loo soo shiro la yidhi bil noogu dar bisha haddaynu ku darno maanta xagga mi taagnaan lahayn tan labaad ee aan doonayo halka ka idhahda waxa weeye kuma ay ka wada shaqaynteeni halkan wada shaqaynteennu ilaa maalinta saddexda xisbi soo baxaan ee aanu liisanka siinayno ee aanu halkan ku siin doono waa soconaysa hadda waxaan u gudbaynaa intii hore waxay ahayd baacsigiinnii inaanu idinkala shaandhayno waxaa saaraydeen shaandho hawsheeda iyo culayskeeda iyo waad igu tacaadiday iyo dhibkeeda iska leedahay waan noogu bareedna maxkamadii kulley markay meel soo fadhido go-aamadeedu waa inay geesinimo ku yimaadaan hadda waxaan u gudbaynaa xanaanaysigii inaanu idin xanaanaysanno tababaradii iyo sidii ururada laydinla dhisi lahaa ururada sidii laydinla dhisi lahaa xagga institutionalina laydinla dhisi lahaa xagga structureka iyo xafiisyadiina iyo waxaana wax laydinkala qaban lahaa intii hay-adooda nagu soo xidhan hadda inaanu idinku soo jeedinno oo aynu qorsho wada samaysanno oo aanu mar idinla kulansiino idinkana ayaanu ka shaqaynaynaa sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaasha ururada siyaasadda waxaana ay u mahadceliyeen gudida diiwaangelintu sida habsamida lahaa ee hawshaasi usoo qabatay waxaan u mahadcelinayaa xubnaha gudida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta oo gudoomiyuhu hagayo dhammaanteyo hambalyo inaan ka soo gudubnay marxalad aad iyo aad u adag saddexda ugu wanaagsan ee dalka maaragtay xaaladan ka saartana ilaahay hanoo dooro ilaahay hanoo dooro aan ugu oran maayo ururkayga ha soo baxo ee waxaan leenahay kuwa noogu qiimaha badan allaha noo soo saaro ilaahay baa mahad leh waxaan marka ugu horeysa mahad usoo jeedinayaa gudida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta maanta waxa weeye waxaanu qaadanay shahaadadii ama caddayntii caddaynaysay inaanu noqonay ururo rasmi ah oo diyaar u ah inay galaan tartanka doorashada ee lagu soo saarayo saddexda xisbi ee tobanka sane soo socda dalkan xagga siyaasadda qaabilsanaan doona saaka waa maalin taariikhiya runtii oo hawshii ay mudada kusoo jiray ee xafiiskan diiwaangelinta ururadu uu inala waday ay soo gabagabowday ayna tartansiiyeen ayna siiyeen shahaadada intii markaa ku guulaystay hadaway mahadsiiyiin gudida diiwaangelintu shaqo fiican oo taymkeedii labay ayay qabteen oo timelinekeeduna runtii aad u saabsanaa shahaadadani micnaha ay leedahay waxa weeye 4 million ee reer somaliland ee ka dambaysa laakiin waxaan u tartamaynaa waxa weeye u adeegaya 4 million fariintaas bliis aynu wada qaadna dhammaanteen karti badan bay muujiyeen isku dubnaan bay muujiyeen xilkasni bay muujiyeen waxay muujiyeen adkaysi fara badan dhib badan baa ku dhacay oo dhinacba kaga dhacay oon ogeyn maalinta la gaaro ee komishinka qaranku uu isagu iclaamiyo in tartan la gelayo waxaan qabaa inaanay waxba dhulkii naga oolin oo qaranko dhan u diyaar u yahay qirayna oo aanu markhaati ka nahay in gudida gudoomiyaha iyo xubnihii gudida diiwaangelintu ay raaceen sifo sharciya oo sugan oo aan ugu marag furayno ururadu waxay matalaan walaalayaal shacbi bay matalaan halkaa haddii aad xisaabta isku dhufato waa 900,000 oo qof hal 4 iyo 16 markaad isku dhufato
وسجاشن كن أوقف أيه صباحي سجاشن كن كوقف أموادن متكستهاب جورشن قف شوكت أي كيما دين مركب وحوي هدي قف كاسي وكسب حش جورشن قف شوكتو وهاف مليون أيه أفتيو بحيي إن أوردو أي حق ليهين شعب يكون حق ليهين إن لنا دورن كرؤي ونوح دورن كران قدد يعني لش غينيني وقال هان أضبان روم هاد مغينا ما أنت واحد نقاضني أوروراهان شهري رسمي هيدي أورن مضا وإن لقبا إن لحن بليهيو ويمديهين إن لقب قاديو شقدي أتكيد أي يوسو قبتين قدد أنا يسو حيدر حن بليهيو أنو دريو قرصور كقريكا قار هان محكمة دستارة دستوريا حمودية محكمة السرقة السرقة دعيت الواي أفلق الددة شون حقوق هذا نلا عدالة بقى كتشرتا وح كتشرتا وح أيضا مسكح دي من ملاكرين وحنا لقى حقوق هذا نلا شهادة دي رسم جاهي أورنما لوجوك مارت لوجو قاري لا أنت ترشوين كا أدي أدنى لوجو ما هادنا غيا كدة ديوان قلنا أنت رنتي أت كوجا صار شقيسي مدة ده أنت هالك أوان رسول دوين إن شاء الله شهادة يو مارت سأقول حب بدن لا أوسع أستن نجيب عبد الله في شك عالمي قبل شو هالجيسة كفرحي إل كاكا سحبت هذا يقرابة ضعضة ولسودك أبكى الضهب شيل سيات سفضو اللعاق وقدرتو مركة أدلسو دكتو أبليكيشن كضهب شيل إياد لعاك هدي ريسو استعمال كور كخدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تشيري وقور ريا إياد لعاك دي ريسو آن وح خدمة أهلقا قادي ضهب شيل هول فضي دي هاقة مالية ديد السلام عليكم. السلام عليكم. واحد إن شاء الله يبدأ شركينا سحانيد هو قلاني إنترنت ضعيف وقتي جينا في عن ذيك عيارة. دلبي إنترنت كفايبر كو أهم الحوار بدن إسكو حلين لما دلاب بدن. كرا 818 ساعد نو بحبنا تو. واو. أسبوع كيسو في عايز أحيان. ما تكيش سما. ما شاء الله. صح ما عاد كوش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها. $10 بات كوش بنكرتها.